بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمانك سوق يبقل ياشا ان مناسبة دا كود اللوليو ان وكما سنتهين دمانك سوق يبقل كينا وحان ستو سوفرن دونا مناسبة دانا وغهرين وحان كفرنين وحيابها اللي غفرتو وحاقو غير كبادان آيادها قرآن كريمك وحان النو آخرين ايا قاسم حاجي. بسم الله الرحمن الرحيم وحيالا سبق السنو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. صدق الله العظيم. Thank you very much everyone. Happy Independence Day. I'm Councilmember Emmanuel Remy of the Columbus City Council, and a little bit earlier, my colleague, President Pro Tem Elizabeth Brown, was here. I know I was over at Council President Hardin's, and he sent me over here to make sure that we had welcome you and to welcome the festivities today. What a great day for a celebration. It's so exciting to be a part of the community and feel so welcomed to come here to see all of you. I want to thank Kother for inviting me to come out today here, somewhere around here. Thank you so much for the opportunity to say Happy Independence Day. I know we will be inviting you down tomorrow to Columbus City Council to receive a resolution. And so we are so proud to have all of you as part of the City of Columbus. And thank you so much. Enjoy the festivities. تنكيتون قبلدي وقوي وإنجليز كحروبي وحات الدبي على تنكي حروبي هبت الصوماليات الفرنسيس وجميسين شري ولا يرادو تبوت هذا اللي يرادو وها حروبي ليه تنكي أكلة تليانية كحروبي صومالي يعني أنت إني كله وقو كونفورتا ما أنت وحن إلهي مهديسة إن إنه أود بلدة إنه كونتني سجل جوردي أو هاي الوقت قاعد سجع haddaynu nahay marka Soomaali meel aan joogno waxaan u baahanahay inaan iskaashano waxaan u baahanahay inaan wada shaqeyno waxaan u baahanahay inaynu badbaadino jiilka soo koraya oo Soomaaliyeed waxaan u baahanahay inaan aqoonsano qiimaha midnimadu leedahay iyo wada jirku leeyahay waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa in Ilaahay intaan oo nabad qabta Ilaahay suukaaya keenay haddaanu nahay reer Ohio waxaan u baahanahay inaanu taageerno ummada Soomaaliyeed meel ala meel joogtaba inaynu hoos u fiirino guryaheenna inaynu fiirino xaasaska iyo odayaasha iyo ilmaha in la fiiriyo in laga warqabo dhalinyarada in laga warqabo dadka maatada ah in sidoo kale waxaynu nahay dad tiro badan oo waddankan degan waxaynu wax ku tarnaa oo masruufnaa dadka Soomaaliyeed oo Soomaaliya jira oo aan taageernaa
وحويان وحان لنا قيمة فربضن وحان رجينا إن ذلك إن سوماليا أو أنو كنمت نبض بنو رجينا إن سيدوكله ودن كان كنا الله أو إلهي نقول نبضي إلهي أو مريكان كايسا كنا وحان إلهي كبرينا إن إلهي نقول نبضي إلهي وحان ربادك سوماليا إن أوش غلبتي هل أرين بينو كور مريكرنا هل أرين بينو كور مريكرنا وحان مؤفرة يقفل بينو دقيسين إيو وحان كور مريكرنا قبيل وحبين نقول تريمايو وأنا كور مركز راسو مالين نمو أنا كور مركز راسو مالين نمو قبيل نينا ونو هوا كتري مايا قبيل باينا كيني هل كان قبيل باق حوتي إنك دقي قبيل باق دل كيني إنك بربريي وحنو باهنا هاي سو مالين نمو وحنو باهنا هاي من نمو وحنو باهنا هاي دلين يرادة سو مالييد ودن كنتوكتا وحبارتاي إني أوفلنتير غريسو كومينيتي غيادا إني كاقايب غشا هاولاها ودن كن إني كمي نغدان داتك مدحدا أو ترتمان حافيزيادا إن دتك أقانتر وإسرائيل صدق أو مذوبان دتك جناسات هذا هو صدق كله إن أوجادان أو مذوبان أو سميسان أو رجناسي وحنو باهنا هو دتير يسومالي نمو إد كلي جدو حنو قن كرتان مترتو صدق كله سومالي وحنو لنا ما ده سومالي دولة با سومالي وباهن تاي نبض با سومالي وباهن تاي هدي سومالي نبض هشو وحول با أو كلا ويسميسان كرتان هل كان بانو نمت إنه هو حبا هيسان مانتي قف كسر أو ميشا ساعن وحولي يمت gaari weyn oo u kala soo baxay lacag aad u badan waxa weeyaan ilaahay ba hantiina siiyay waxaan ku helay aqligeena iyo dadnimadeena kaliya waxa inaga maqan inaan iska dhaafno waxyaalaha la yiraahdo waa la yiri hebel ba yiri hebla tiri inaan iska dhaafno inaynu wax akhrino ameerikaynu ku noolahay dadku waxa akhriyeen hana barteen wax la akhriyo si wax loo ogaado This is a beautiful day, and so I just want to say thank you so much to the Somali community of Ohio, Association of Ohio, for putting this on, and all the partners. You know, we got to lift as we climb. We got to empower each other, and the way we do that is by loving one another. And so with that, happy Independence Day, and thank y'all for having me on there. Woo! Umadi ya hai qabil ki ya qabki yo kibir ka qil mo'day Umadi ya hai qol yihi ugu mudna qursate dayaday Umadi ya hai qahiyya ho gayyo qahar ku yedad shay Umadi ya hai inti qarah dayyo quriga dur mo'day Edir mama qale Ummadi ya hay inti qaraxdayo qoriga durmuday Ummadi ya hay qasarte dhamaan qima dhaca joogta Ummadi ya hay adoo qaniya hoo qayb kasta buuxa Ummadi ya hay qodalkiyo badiyo xoola ka qashaftay Ummadi ya hay baryada qaayibte gali tiri qudi Quwa day la hayin dad yomu qariye yase Quwa day la hayin dad yomu qariye yase Ummadi ya hay shantiqa radod khati laga jogo Ummadi ya hay shanti qaradood qati laga joogo Qafar ba amal le ado qiray rahman kaga Quwaddi rasul ki ya haqana qadir ku halishay Qiyam ka inad hortood galad da waqado Qaynu ka bentaynu qima kula yeshu Ugunke qaynu ka bentaynu
inuu qima ku la yeesho qudwadii quraankana tidha xukun ma qaabeeyo waa waxaa khasaaraha ku baday iyo qunta kugu tale markan waxaan u yeerayaa Cabdiqaadir Soofe oo ka tirsan Department of Neighborhood. Cabdiqaadir Soofe soo dhow. Hello Columbus. Assalaamu alaykum. Bal gabadhii ka warrama haddii noogu dambeeyay gabadhii magacdii sheeg. Safiya Tusmo. Give him a round of applause please. Mar labaad. Gabaygaasi waxba kama sokeeyo gabaygii habeenkii calanka la saaray ee Cabdullaahi Suldaan timi cadde uu lahaa sareeyo manusqaamo aan siduu yahay eegna ka nasiib kaas nasar Soma aad iyo aad bay umahadsan tahay walaashan Safiya Tusmo suugaantaas iyo xigmadaas qiimaha badan magacaygu waa Cabdikhayr Soofe anoo ku hadlaya magaca degmada Duqa magaalada waxaan jecelahay badanaa waxaan iraahdaa Duqaan matalaya laakiin galabta waxaa sharaf iyo in aan aanu calankii buluugga ahay jamhuuriyadda Soomaaliyeed haystaan iraahdaa magaca bulshada Soomaaliyeed ee Central Ohio and City of Columbus hambalyo iyo bogaadin aan la wadaago muraasabadan aad ka qiimaha u badan riyali xamaasad leh inaan sharaf gaar ah ii tahay inaan ka soo qayb galo markii aan eegayay ubadka iyo calanka buluugga iyo munaasabada sida la isku soo dubariday xaqiiqdii qiiro iyo xamaasad gaar ah ay igu dhalisay gaar ahaan waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in waalidiintii rag iyo dumarba ay keeneen ubadkoodii oo calankii wada babinaya taasi waxay muujinaysaa dadka Soomaaliyeed sida ay wadaniyiin u yihiin wadankoodi jecel isku duuban waxaan la hilmaami karin dadaalkii loo soo maray dad badan baa ka hadlay ku soo celin maayo laakiin mar kale waxaan idin leeyahay anoo soo koobay hadalka sharaf weyn bay ii tahay inaan idin kala soo qayb galo waanan u hambalyeynayaa bulshadeena Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto shanta qaardeed adduunka mar kale hambalyo Soomaaliya ha noolaato waxaan leenahay Soomaaliya ha noolaato Soomaaliya ha noolaato Soomaaliya ha noolaato ha noolaato Soomaaliya ha noolaato ha noolaato ha jirto ha jirto aan waxaan rajaynayaa hadii la haydmo waxa farxad ah intaano Soomaali ah oo reeyo haya oo dibad joog ah oo yar iyo weyn leh inay isu soo baxeen dhaqankooda muujiyeen dalkoodi xurriyadiisi u dabaaldegeen arin aad u wanaagsan oo runtii in loo riyaaqo u baahan weeyaan aad baad u mahadsantiin dhamaantiin waxaan rabaa inaan dhaho laba kalmadood mid waxa weeye waxaa aad looga sheekeeyay duruufta adag ee dalkeena ka jirta in dalkeenii tafaal la haysto in anaga dhexdeena ay xaaladeena aysan wanaagsanayn waxyaaba aad looga shanqariyay laakiin waxaan rabaa inaan dhaho waxaan rasmi ma aha isqabqabsigan hadda taagani sidii aan ahaan jirnayna ma aha sida aan ahaan doonana ma aha caalamka hadda yaala siduu yahay ma ahaanayo mana ahaan jirin boqol sano ka hor dalalkan Afrika hadda la leeyahay oo kala googo'an oo yaryarka ah oo Djibouti iyo Burundi iyo Kenya iyo waxaan ma jiri jirin waxaa jiri jiray dhul Soomaaliyeed ka soo qaado baaxad weyn leh oo Soomaalidu u tashato oo xor ku tahay oo geeleeda ku raacato oo ku ganacsato oo caalamka kula xiriirto waxaan rajaynaynaa sidii oo kale sharafti oo kale haybadeenni oo kale inaan dib ugu noqono hadii aan laydmo waxayna ka bilaabataa halka dadyowga kale oo ka soo qaad dariskeena la gumeeyay afkoodii laga dooriyay dhaqankoodii laga dooriyay diintii laga dooriyay anagu waxaan walinahay dad muslimina afkanagii Soomaaliga gabaygayagii heestayadii dhaqankeenii waxaan dhamaa wadanaa anagoo Mareykan joognaan saa u haynaa taa waxay muujinaysaa inaan soo laaban doono hadii aan laydin marka rajadeenu way fiican tahay hankeena kor ha loo qaado ha laga baxo waxyaabaha yar yar ka hor la isku hayo ha la isku duubnaado qof walba Soomaali ah ka fakaro dalkaas siduu yahay si ka wanaagsan suu gaarsiin lahaa iyo waxa ka socdo wax ka wanaagsan suu ugu biirin lahaa ha ka fakaro hanka saraha loo qaado waa anagoo kale ahaayeen dadkii dalkan u soo halgamay dadkii dalkan u soo raacay markab asagoo aan la haysanin diyaarado dalkan oo aan lacag lahayn dalkan oo aqoon yahan lahayn
markab inta muqdisho ka soo raaceen ilaa iyo mareekan dadkii ku yimid dad anagoo kale ahaayeen Soomaaliya waxaa la rabaa marka anagii oo fursad haysana oo sidaa u tira badan oo sidaa u qurux badan oo sidaa u dhaqaale badan sidaa u aqoon badan in dalkeenna aan soo ceshan weyno dalkeenna aan hagaajisan weyno isku duubni muujin weyno waxay noqonaysaa khald taariikhi ah waxa loo baahan yahay marka la isku duubnaado waxaa la rabaa dhalinta gaar ahaan in lagu beero lagu ababiyo dhaqan wanaaga Soomaalinimada ee Soomaalinimadu waa sharaf Soomaalinimadu waa wanaag ee Soomaalinimadu waa ilbaxnimo hore dad taariikh fog leh oo runtii aad u durugsan oo markaan waxaan xasuustaa ardayga ahaa Soomaaliya ayaa waxa la ina geeyay mudhafka qaranka National Museum ka Soomaaliya waxaa yaalay baashan la yiraahdo Aleesha oo la isticmaali jiray muddo 4000 sano laga joogo lacag ahaan adduunka looga isticmaali jiray marka waa soo noqon doonta Soomaaliyada sharafta leh Soomaaliya waa dal islaamnimada ay iyadoo aan Madiina soo gaarin soo gaartay waa dalka kaliya oo ku yaalo macnaha marka laga tago Madiina waa masjidka labaad ee leh labada qibladood oo u kala jeeda Baytul Maqdis iyo Madiina Soomaaliya ku yaala magaalada Saylacab ku yaala waxaa dhisay asxaabti Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam marka dad dhaqanka leh taariikhda leh hidaha leh ilbaxnimadaas leh adduunka la ganacsan jiray muddo aad u fog ayaan u nahay aan sanadkan sanadkiisa kaleeto inaan ku wada baaldegno aan sanad guurada lixnadaad ka soo wareegi doonta xornimada Soomaaliyeed oo aanu sameyn doono aan xafladan xaflad ka weyn oo aan intaan ka sii ballaaran aan xafladan waxay ahaan tusaale u tahay aan ubadka anagu aan dhalnay ku dhashay wadankan aan ayay waxay u tahay tusaale weyn in la baro inay leeyihiin wadan ay ka yimaadeen aan hadalka ma ku sii dheeraanayo wax badan ma oranayo waan salaamayaa waxaan leeyahay guuleysta aan hana la sameeyo in la mideeyo Soomaalnimada in laga wada shaqeeyo markasta qof kasta oo Soomaali ah wax sameynaya inaan taageerno oo u soo baxno aniga waxa halka laga meeshan garay inaan musharax u ahay state representative inaan ka noqdo degmada shan labaatanaad ee Franklin County qof kasta oo halkan galabti jooga oo ay suurtagal u tahay inuu codayn karo oo degan degmadaasna haddii Ilaahay idmo sanadka 2020ka waxaan rabaa in la taageero waxaan u baahanahay inaanu ka mid noqono oo ka qayb galno maamulka hoggaanka state-ka Ohio inaanu ka mid noqono dad ku yaalano taasi maxay noo suurta gelinaysaa waxay noo suurta gelinaysaa inaanu u doodno oo raadsano xuquuqda aan ku leenahay gobolkan iyo county-gan aan deganahay iyo magaalada Columbusba marka hadii aniga rabitaankaygu yahay inaan aan sameeyo taas ma aha inaan u rabo inaan anigu shakhsiyan wax ku helo waxaan u sameynayaa oon u gelayaa inaan bulshada Soomaaliyeed haddii Ilaahay idmo aan representation aan cod u noqdo aan u soo raadiyo u soo celiyo waxa ay xaq u leeyihiin marka aniga kaliya wax ma noqon karo waxaan u baahanahay inaan idinku taageertaan haddii ay taageertaan waan guuleysanayaa marka maasantiin waxaan leeyahay hambalyo waxaan mar labaad u mahadcelinayaa qabanqaabiyaashii soo qabanqaabiyay xafladan walaalayaal dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta halkan joogta iyo inta maqan meel walba ay joogaan waxaan ugu hambalyeynayaa maalinta gobonimada Soomaaliyeed ee 10 Luuliyo alxamdulillaah maadaama aan nahay ummad muslim ah oo ku astaamaysan diinta Islaamka xafladaheena mar walba waxaa ku jirta inaan isku baraarujino inaan Ilaahay ka cabsanno subxaanahu wa ta'aala haddii aan Ilaahay ka cabsanno ayada ayaan wax walba ku gaaraynaa mas'uuliyiintu hadday Ilaahay ka cabsadaan corruption ma sameynayaan haddii Ilaahay ay ka cabsadaan cadaalad darro ma sameynayaan haddii Ilaahay ay ka cabsadaan xadgudub ma sameynayaan idan waxa aan u noolnahay ama aan ku noolnahay waa Ilaahay inaan ka cabsanno subxaanahu wa ta'aala aayadda qaybta labaad ilaahay wuxuu ku yiri subxaanahu wa tacaala wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu halkaa ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa inaan midowno oo aan ummad midaysan noqonno oo xariga ilaahay ku midaysan aan noqonno oo calanka hoostiisa aan ku midowno inshaa allahu tacaala qaybsanaantu waa cudur inaan kala qaybsannahay waa daciifnimo waa ihaano waa dulli midnimo ayaana deeqda magaalaysi iyo mid jeclaysi nama deeqo qarannimo ayaana deeqdo
قيس إيا قبيل نما ديقو سومالي شرف الأيان نديقضو شيشي اللوك لدون تاهي نما ديقو وحان صدر دار مينا مالين تان ومالين قيمة بدن إنا يوحا أي مدن تاهي قلوب تان أي كون أولادان إنا يسنقون عادة صلى الله بتا أي نقطة شيء عاطفة حنبارسنا قلوب تان كجرة قبل نمدا عن تلماما إنو مانتا يسوقون نمد داد با أصوى دنتاي ليك با أصوى داتاي وحوين أو دبا عيال لغا صومراي ما دام عريق مغا علوم الله إيقو يا راي وحام مضان إنا نقايبك تلماما هل كان كي إيو دقالن كي قبل نمدا إي علوم دي صوماليا دا يوصو دقالمين لغا صوى بالله الإمام أحمد قري إيا تلياشي سي أمير نور إن إيا شي حسن برسنه سيد محمد عبد الله حسن شيخ احمد حاج مهدي شيخ علي سمتر علمادي الصوماليا إلا حرحري إلا نباتيي شيخ احمد حاج مهدي حمر بو انت دقال كقلي بو على ايا ويلكي سيكو شهيدي انت اصنا وحا الله صومري اني صوماليا حر نغطو وحا مضنان مضن او حصوص مضن للي يرادي انتانو كلا اهايت اي صدح يطبانكي اقوه الرئيسي اي حزبكي سياسي ee u dagaalama xurriyadda iyo gobnimada umada Soomaaliyeed aan ku xusuusanayno SYL waxa muhiim ah walaalayaal inaan xagsano xurriyadeena xurriyadan ma aha inay noqoto firaaqo aan isku mashquulno aan isku nacno waa inay noqoto xurriyadu wax loo wada aayo oo umada kala gaara waxa nasiib darro ah dadkii shalay nagu soo duulay oo dalkeenii oo xor aan naga qabsaday oo shisheeyaha aha inay maanta noo soo magacaabayaan mas'uuliyiinta xukumeysa walaalayaal ma aanan xoroobinin ila doorashada Soomaali ay ka timaado nin shisheeyaha lacag uu siiyay ku do lagu doortay dalka ma matalo horumarna ma keenayo dantiisi loo soo doortay buu gudanaya dawladda waxaan ka codsanayna oo aan ku baraarujinayna ummada Soomaaliyeed inay gaarsiiyaan inay codkooda wax ku doortaan oo markaas meesha ay ka baxdo nin dabada laga soo waarid inuu noo yimaado waa in codku shacabka gacantiisa gala shacabku waxa ay rabaan waa inay doortaan qofka aysan rabinina waa inay diidan tihiin dawladnimada Soomaaliya ma ay soo bilaaban lixdankii dawladnimada Soomaaliya iyo waliba ilbaxnimada Soomaalidu way ka weyntahay weena ka salbalaaran tahay 19 guuradan maanta aynu taaganahay waxa jiray dawlado
waxaa jiray boqortooyooyin waxaa jiray halgamo waaweyn waxaas intaas ba dhinac socday hungareen gumeyste oo ilaahay Portugiis dalkeena hungareenayay 1960-kii ayay is dadku inta badan ay alaab carabka ku dhuftaan boqortooyadii ajuraanku waxa ay ka mid ahayd boqortooyinkii iyo dawladihii geeska Afrika soo maray isla markaana dalkeena hoggaaminayay dagaalkii ay ku galeen Baraawe ay la galeen Portugiiska waxa ka qayb qaatay ciidamada Navy ama ciidamada badda loo yaqaan ee Soomaaliya lahayd muddo haatan laga joogo 500 oo sanadood kuwaas oo hareereeyay Portugiis isla markaana 4 girjiho ka weeraray sanawaadkaas ay markaas doonayeen inay dalkeena ka badbaadiyaan in la gaalaysiyo in dalka la bedelo in dalka la qaato iyo waliba waxyaalihi waaweynaa ee gumeystii Portugiisku markaas uu damacsanaa waxa dhinac socotay oo ayaduna qayb ka ahayd duulaankii ku xigay ee Portugiisku soo ragal celiyay iyo halgankii Axmed Gurey Axmed Gurey wuxuu lahaa ciidamo kala duwan oo ayaguna aad uga qayb qaatay difaaca dalkeena iyo ilaalinta karaamada Soomaalida oo markaasii dalku ahaa dal qani ah ka hor intan gumeystii inoo iman 1884 markii magaalada Berlin lagu shiray ee gumeystuhu ay u shireen dalka dadka loo yaqaan San Madobaha waxa qayb ka ah xamashida oo ahay dalka kaliya ee Afrikaana ee ka qayb qaatay in loo shiro Afrikaanka in la qaybsado 1884 ilaa 1885 shirkii Berlin ka socday waxa lagu go'aamiyay in dadka iyo dalka Soomaaliyeed loo qaybiyo shan qaybood si aysan u soo noqon dawladnimo ballaaran iyo quwad Soomaaliyeed oo midaysan oo diin af adin iyo hadal intaba ka midaysan taas waxa ay keentay in dalkeena loo kala qaybiyo shan qaybood sa loo socotaan French Somaliland oo loo bixiyay obax qaybaha obax markii Faransiisku qabsaday 1887 oo haatan loo yaqaan Djibouti ama Djibouti u taqaanaan banaadir iyo xeebaha wabi shabeelle wixii hoos ka xiga oo loo bixiyay markaasii Italy Somaliland oo uu qabsaday Italiyaanigu British Somaliland oo xarun ka dhiga loo Ingiriisku ka dhigtay magaalada Berbera Recife area dhulka loo bixiyay oo Ingiriisku muqoon ahaan oo la haaray kuwaas oo markii dambana ay u bixiyeen ogaadeen inagu seenay u naqaano Soomaali galbeed sidoo kale waxaa jirtay dhulka loo yaqaan NFD ee hadeerta Kenya iyagana muqoon ahaan loo siiyay oo iyagana ay haystaan dawladda Kenya hadeerto shanta qaybood ayaa dadka iyo dalka Soomaaliyeed loo kala qaybiyay gujeedooyinka gumeystuhu dalkeena kala aha wuxuu aha khayraadkii wadankeena yaalay ee uu ka mid ahaa fool maroodiga diamondka dahabka xoolaha cudbiga iyo waxyaalaha markaasii khayraadka buuxa ee dalkeena noocyada kala duwan leh cimilada iyo ciidda laga sameeyo maadada loo yaqaan uranium ee nuclearka laga suubiyo hadhowtan hadii la doono loo rogo hub wax gumaada ama loo isticmaalo dawooyinka waaweyn sidoo kale waxa jira siidad waaweyn oo siidka beeraha lagu beerta ah oo aan dalalka qarbiga laga helin oo laga helay dalka Soomaaliya taas waxay ka sabtay in dalkeena markaasii qorsho lagu qaybsanayo loo sameeyo halgan adag ayaa laga galay Soomaalidu mar walba wadadan qursiga qaadan Soomaaliya qursiga ma qaadato taas waxay keentay halganki daraawishta ee ayaguna muddo 20 sanadood halganka waday 22 sanadood ayaa dagaal dhigmayra ay daraawish ku jirtay taasoo ka dhanaahay gumeystihii ayagoo markaasii loodi waayay 47 qalcadood oo koonfur iyo waqooyi dalkeena hooya iyo waliba dhulka hadeerta loo yaqaan Soomaali galbeed ayay daraawish ka dhistay goobo dagaal taasoo geysiisay xamashida oo mar walba gacan saar lahayd gumeysiga Ingiriiska iyo Talyaaniga inay diyaarada isticmaalaan sanadkii 1920-kii kadib markii dagaalkii dhulka ay ku jabeen Soomaaliya waligood ma waxay lahayd taariikh soo jireen Soomaaliya waxaan jecelahay dadka dhalinyarada ay maanta ina daawanaya inay la dagaalamaan qabyaaladda qabyaaladdu waa ta maanta keentay in aynu quwadeenni dhumino in aynu noqono dad dagaagay oo adduunka inta kale u dagaagay in aynu noqono cid walba ay ku soo dhirato oo Kenya maanta ino soo baxbaxsanaso Soomaaliya Soomaali baa leh waligeed Soomaali baa lahaa doonta waxaan u baahanahay inaynu ka dawowno waxa weeye cudurka qabiilka qabyaalada cunfiga dhexdeena waxa muuqata in maalmihii xornimada ay u muuqdaan inay si wiiqmayaan
ayadoo 26 Juun oo ahayd maalinta ugu gabeysan ee Soomaali leedahay calan Soomaaliya hore la taagay lagu aasay ama ay qarisay 18 May oo ah maalin dad Soomaali wax dhaxmaray loo xuso sidoo kale waxa muuqatay 2 July ay u muuqatay inay aasayaan oo qarinayaan maalmaha maamul goboleedadu sameysteen taasoo ah maalmo aan mudnayn in loo soo baxo loo dabaaldego laakiin maalmaha aynu leenahay waa labada maalmood ee waaweyn Soomaaliya hanno noolaato God bless Somalia and God bless America too ما شاء الله هرتا وحان إذن حسوسينيا تاريخ دينا إذن حسوسينيا صوماليا إيمانت وحان حروني كن إيا أفر بغولو صنكور مركي إلهي صدري نبي الله محمد صلى الله عليه وسلم كو صليا نبي محمد هاوينكا عيل بالغوري دي جري قد بالغوري دي جري عيادة النول وحان لحريني كن إيا أفر بغولو صنكور ساس ما وإذا الموؤودة سئلت بأي ذنب قتلت أسمع صح واجرتا كل سؤال بقول لحدن كي لحي لباتنك جولاي يكودا كودا جولاي يلحي لباتنك جون ها واجرتا تلياني إنجليزنا سكعنا سمع لكن كوني أفر بغول سنكو هربان حرون سمع هذا بحر نما محيطا يا إيشاق يا حر نما محلدا ما معنى الحرية who can define the term and independence ama and freedom ya ii sheegaya ya yaqaana xurriyad maxay tahay freedom maxay tahay independence maxay tahay ya yaqaana
وريا يغانا أسوقه بيا يا يغانا حرية وعيتاي يا حرنيمو يا يغانا فريدم محيتا what is freedom محيتاي هذا ما هو حويان قفلوا ما وايرد حر نقطة كوم ما حد كحره بيسا قال لي ما وايرد كحره وده أرطاري قال حرمة قال محرمة وايرد نقطة عدون إلهي وكحره وده عدون إن عدون النقطة سحابي الأورنجري ربعي بن عامر رضي الله عنه وحيري مركي الله كرمي بغرك الأورنجري قيصر أما كيسر كيسر زما وعي رسحابي ياسو أسوأ الشيء يا وجدد الله صادرين وبقر بلوك المياه ابتعثنا الله إلهي وحنا صادرين لنخرج العباد لإخراج العباد أدوما ذينا نكبحنه من عبادة العباد إلى أدوما أدوما النقدان ومن ضيق الدنيا ومن جور الأديان إلى عدل الإسلام إلى كساران عريرية الظلمية يا عدالة الرد ديمها أو أنجينا عدالة إسلامك ومن ضيق الدنيا إلى سعتها أنكسرنا عريريا أدونك أو أنجينا برواقة أدونك وحان إذن عزوسنا يا عمر بن الخطاب رضي الله عنه وحوها أدون بوها يو أدونوها تمرت اللعنة يو أدونوها تمرت أيو عابد شري لكن ودقرنا إسان عمر وحيري مركي الدنباء نحن قوم أعزنا الله بالإسلام وعنا يقوم إلى إسلام لملك عزيزي فمهما ابتغينا العزة بغيره أذلنا الله هدان عزة ملك لك الدور أنه إلهي وأن دلين إياه عمر أعضون لماذا يحر لماذا كان الله يوحير ولا ريال أسوى الله الله إياه كوي يلا الله إياه كوي دتك أدو سنجري كوي قميس إياها كوي هدلا يكود ما هي عالمك قميسان جري سوى الله الله يوحو يري متى استعبدتم الناس وقد ولدتهم أمهاتهم أحرارا قور ما دتك عدو ستين إيقو هويو ينكو دايدالين إيقو حرا صومالي أي حرمتين صومالي أي حرمتين واربدين نحرايستا وبرقين نحرايستا ودلكين نحرايستا وهوذين نحرايستا waxaad ogaatan dalkeena maanta in adduunka dhan weerar ku yahay maalintii aan dawlad ahayn 10 sano ka hor dawlado jiraan la ah oo aan waligood na damcin maanta wayna damceen maxaa sababay waxa sababay in aan iyo adiga aan kala maqanahay dawladaha maanta anaga na damcayo oo doonahay inay xuduudadeena kala gogoyaan 10 sano ka hor xuduudadii ay ingiriiska ma ku dhigay maanta waxaa sharaf inoo ah inaan inagu midowna inaga qurba joogta dawladda maanta jirtana aan taageerno nolol iyo nabad dawladda waa inaan taageerna farmaajo iyo khayr waxaan ku qasbanahay inaan taageerno maanta sababtoo ah xaaladda aan ku jirno waxaan dareemaynaa anagu Ilaahay la kaashan ee naga bixin karaan Soomaaliye waxaad ogaataan waxaan soo xabaalay aniga 600 oo wiil oo Soomaali ah oo caloosha laga dilaaciyay oo ur ku jirta laga baxay oo South Africa aan ku duugnay iyagoo sidii bacahan u duugnay
waxa ku dhalay gabdhaheena xabsiyada intii lagu kufsaday Tanzania ilaa 400 gabar baa ku dhashay xabsiga oo xabsiga lagu wada kufsaday waddanka Libya maanta waxaad arkaysaa dadka Soomaali hilibkooda oo lagu yibinayo suuqyada adigana waxa leedahay qabiil fulaan baanahay goormaanu ka baxayna dhibaatadan maanta aan ku jirno markii inagi qurbaha joognay oo biilalkeena haysanay aan qabiil lacag ku bixinayno si aan u taageerno goormaan xaaladda ka baxayna waxaan idin ku dardaarminayaa Soomaaliya in aad ka gudubtaan waxa aad ku jirtaan maadaama aan nahay dadka qurba joogta laf dhabar ayaan u nahay dawladda maanta jirta ee Soomaaliya waxaana ku qasbanahay in aan dawladda taageerno nolol iyo nabad waa inaan taageerno ma taageerne Soomaaliya ha noolaato Soomaaliya ha noolaato nolol iyo nabad ha noolaato farmaajo iyo khayr ha jireen ha joogeen assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh sharafta joogtay maamus wanaagliyo salaantaad mudneedeen maantaan idin gudoosin marxabeed dareeniyo muxuu baan ku kulanay inta madasha joogtaba mahad baan u celinayo way iga mateesteen halgankii macaana ee jiray muddan dheer ee lagu mintiday maaliye naf loo huray haduu mariinka guushiyo milkadu ku sugan yahay maandee qasheeni way curatay maanto waa labada maqsuuday go'aanka midoobiyo mowqifku hagaagaan gobolnimo ku mudanay mid qoreynu nahay intuu cimrigaaga jiro ceeshkaaguna soo dhamaan waxaad aragtaa cajiib waxaad aragtaa adduun ninkii cirka sare u daaya cusir loo heesta oo ammaankiisuna cakiran ciqaabna warkeeda daa waxaad aragtaa adduun awalo la ciiliyo cisi sharaftu lahaa intii lagu ragay carada cagaha hoostooda yaal miyaysan cadaalad jirin miyaa cirdigii la quway miyaysan cadaalad jirin miyaa cirdigii la quway miyay dadku bacay baqoon miyay calankayga bilan caalamka lagu aadino miyaan dadku kugu cusayn miyaadan ku raajin cayish calaamada staanayo miyeen kugu ahayn caweys anaan curin maasa oran waxa iga keenay ciil inaan ku cabiro dareen caloosheeda wixii ku jiro assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan kaloo mahadcelinayaa soo qabanqaabiyaasha waxaan kaloo mahadcelinayaa bulshada ka soo qabgashay oo idin noocay doonta waa noqdeenba haddaan dhalinyarada soomaaliyeed aan codkooda ku hadlay bulshada
iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeedba waxaan ka wacyigelinaynaa cudurka xun oo dilaaga ah oo qabyaaladda marka waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed oo idil waxaa dhibaatana waxhaya wax leeyahay qad iyo kala qab iyo guriguriyeyn waxaan leenahay Soomaaliyeey qabyaalad isna ceybka ka xorooba walaaltinima ayaa maxaali wax walba lagu gaaraya waxaan kaloo rabaa inaan raaciyo Soomaaliya maadaama maanta xornimo u tabaaldegayno waxaa haysta dalkanaga soo dabaaci fara badan iyo ku degdegisiyaal badan ee dad saca maaratay dowlado ayagoo marka hore masaakiin ahaan jiray Soomaaliya soo dabaacinayaan awaantima xataa wuxuu yiri xashan gaata weyn ilaahay baa maad iska leh waxaan u dabaal degaynaa maanta to aanu halkaan maanta suugnimada oo ka marqaanta kacayna 19 sano oo aanu ka xorownay gumeystayaashii waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya ku amartaagleenay ayaynu maanta halkaan suugnimada alxamdulillaah rabbil caalamiin waxaan u mahadcelinaynaa awyaashan iyo abayaashan oo ina xoreeyay oo inoo soo dagaalamay oo inoo soo halgamay baa u mahadcelinaynaa intii dhimatay waxaan leenahay Allah uu naxariisto inta nool hadda wax qof ama laba wax ka nool garan mayo laakiin dad badan oo waxa jira maad ka qayb qaatay waxaan leenahay ayagana ajri xasanad Ilaahay ku abaalmariyo walaalayaal waxaan leena ka rabaa marka anu halkan waxaan rabaa laba qodob kaliya inaan muraso fursadaan uga faa'iideysto waqti waa ciriiri oo waqti badan layma siin labada qodob waxaan ku soo koobayaa dadkeena qurbaha soo galay haddaynu nahay inteena halkan galabta joogta ama intii codkaygu gaaro oo ama Mareykan ha joogeen ama qurba kale ha joogeen waxaan leeyahay dadkaas dalkiini waa idin sugayaa horumarka aad gaarteen iyo wanaaga waa idinka sugayaa adinkana waxaa laydinka baahan yahay wadamada aad joogtaan inaad ka muuqataan oo si sharaf looga muuqataan oo wax ka qabsataan sida halkan saaxiibkayga soo istaagay Maxamuud Jaamac oo hadda u ordaya inuu noqdo District 25 in la taageero meelaha kale aynu joogno oo gobolada kale aynu joogno ama Mareykanka aan noqdo ama meelaha kale inaynu taageero inaynu ka muuqano sida Ilhaan Umar oo kaleeto iyo Cabdi Warsame iyo wasiirkeena Hussein ee Canada oo kale inaynu uga muuqano ayaan doonaynaa waa baraarujin aan doonayo dadka galabta ta halkan fursad aan uga faa'iideysto taas waa mid labaad walaalayaal waxaynu ka xorownay Talyaani iyo Ingiriis baan ka xorownay laakiin xaqiiqatan markii laga hadlo qabiilkaba ayna xoroobin markaantina waxaynu ka wadanay galabta inteenaas wax halka ina dhigay oo ina baabiyay waa qabiil weeyaan taa kama ayna xoroobin xorna kaba ahin waana dhibaatada ina haysataa waxaa loo baahan yahay marka Nabi Cali salaatu wasalaam qabiilka markuu ka hadlay wuxuu yiri dacuuha fa innaha muntinaha buu yiri neef baqtiya oo kale weeye buu yiri iskaga fogaada buu yiri qabiilka war Soomaaliya qabiilka aan ka xorowno kama ayna xoroobin war Soomaaliya qarankeena iyo dalkeena aynu taageerno marka gabayga ayaan ku xijin doonaa waxa inoo akhrin doonaa waa gabay baraarujina waxa inoo sameyn doonaa Cabdinaasir Maxamed Cali ila soo dhaweey waxaan siinaynaa 2 daqiiqo waxaan soo jeedinaa waa gabay magaciisa la yiraahdo Baraarug sida tan aanu u dhacaya dad bukaanahay qabiil boqti baga kaga taal badankeenuna baa qabyaaladan baafinayna biri magaydiyo bulshadeenana bam qarxaayiyo hoobyaabiin intaa beel tahay anna beel ahay kala beelnahay beel beelnahay midba beel yahay bar ayaanahay baas abuurkiyo bar ayaanahay baas abuurkiyo beelow hadalku marku baaqaba waa la buunshaa baylah baanahay barbaarteenuna badweyntaasay u boqosho ku baayaan inta barakici baabka uu socon baladkeenana dad baa beegsado bari sheegani beenna maahe bahdi Soomaal may baraarugin baddeeni wacneed qoom baa baarto bililiqa iyo bad ku hayste sad bursiimiyo baratanka hayb 0.5 kana waa balaaye bal ka fiirsada burcad siyaasi beeso doonaa bay adeenii boorso ku bedelan
بربوغانديو او ده بلوودا بابكا شايدان بسا سوربو وي بانانتهي ام بيدانشي بلانقاديو بيرلا هاوسي باي بونكو شايدان مرتي بري هوري بلوحي تيري ام بيانشي بياسا عبا لوغا اوم بحي باقي غا هاري حبت بادي براروغا قبي hooyooyinka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaad ogtihiin inaannu nahay hoggaan hogamiye qoyska oo hadana hadii qoyska aan hogamino aan hadana society-ga aan hogamin karno hooyooyinka Soomaaliyeed kuwa Soomaaliye jooga iyo kuwa halkan joogaba waxaan niga rabaa inaan noqotiin kuwa u istaaga qoyskiina gabdhaha Soomaaliyeed ee soo koraya waxaan rabaa inaan u sheego wax alla wixii rabaan inay baran karaan inay ka muuqan karaan society-ga Minneapolis baa lagu soo celceliyay laakiin waxaan idhahayaa maanta White House-ka waxaad ugu diran kartiin gabar Soomaaliyeed ee Columbus ka soo baxday baad u diran kartiin insha Allah hooyooyinka Soomaaliyeed waxay noqon karaan kuwa guursada ilmo dhala isla markaasna tacliintooda sii wata wax maanta barrier ah oo niga horjeeda in aad horumar gaartiin ma laha gabdhaha Soomaaliyeed aad iyo aad baa niigu baraarujinayaa in aysan noqonin gabdho kaliya guriga jooga waxaan rabaa inaad luuqadda ku dadaashin inaad baratiin kuwii cusub 14 sanaan waddankan jooga maanta meeshaan maraya alxamdulillaah ilaahay baa mahad iska leh isla markiina maalintan imaanayay gabdhaha badan oo waddanka Columbus jooga oo isla markaas waddanka ku cusub oo luuqadda aqoonin mar baan soo marnay dadkii Columbus Day 2005 kii ardaydii nala ahaayo dhan way is yaqaanaan horumar baa la gaari karaa dadka cusub ee waddanka ku cusub waxaan rabnaa inay arkaan dadka ka horeeya inay maanta arkaan in gabar Soomaaliyeed White House-ka ay la qaybsan karto gabar Soomaaliyeed dhaqtar ay noqon karto gabar Soomaaliyeed wax ay qabsan karto injineernimo ay baran karto macallimad ay noqon karto isla markaasna hooyo ay noqon karto ay carruur yeelan karto marka niyadiina qeyr u sheega calankaygii cawaalow cirkakii weekayow cindigaygiiyo maankiyo caloosha ku tabayse ilmoga u magacaagiyo cimrigaagu haraago caawo waa cawadii caawo waa cawadii ciidankeenniyo xooggu cadowgii isticmaarka cududu ku muquunshaye cimlaaqi ingiriiskiyo talyaanigii la cirdeeyaye cali sabiix iyo jabuuti faransiiska caraabaye arradeenni xorowdaye calanka shanta geesle ciideenni laga taagaye farxadaynu ku ciidno caawo waa cawadii cagaar weyn iyo hawdiyo caynguwii ka hilaacaye caynguwii ka hilaacaye ergaabiyo sooliyo cabud weeq la xoreeyaye elaf weyn iyo hargeysa xamaran ku casuumaye anigaan cabsanaynin bandarbayle caluuliyo an cadaada u hoydaye farxadaynu ku ciidno caawo waa cawadii cuqaashii talinaysiyo salaadiintii cuslaa dastuuray cayimeeniyo cahdi aan ku heshiino baarlamaankii cod buuxiyo lagu doortay cadaaladee farxadaynu ku ciidno caawo waa cawadii hablihii cadcadaayo aad caruusada moodo ilaa waagu cadaado cadda looliyo maanso ay cayaari jireen farxadaynu ku ciidno bismillaah magacayga waa nuur waxaan ahay ama ka mid ahay dhalinyarada degan magaalada Columbus waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo maalintii xurnimada Prima Luulyo ama Kowda Luulyo waa maalin qiimo weyn oo ugu fadhida haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed khaasatan dhalinyarada waa maalintii midnimada waa maalintii astaanta qaranka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inta ka soo qayb gashay oo u mahadcelinaya dhalinyarada haddaanu nahay waa inaan ogaanaa inay tahay maalin midnimo shaqsi iskama laha qabiilna iskama laha Soomaali baa iska leh aad baanan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galno isaga dhalinyarada u tiri bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin ilaahay ayaa mahad iska leh mar koobaad
مركل بعض حوما هذيلني يا دمان قم قابياشي حفلة دن قروح ذا بدل السوق قم قابيي سيدان قروح ذا بدل الأسوأ جاسمي سكسو دبردي رنتي وقت جودة يا متقنا إيش تايم كودة قليي وحول باء قرحان وح قلي وقتي وقت جونا وح ويا وحيا با دونك وقالسن وحن حوما هذيلني يا رنتي دل يردي سيدان قروح ذا بدل الأسوأ جاسنت هوشن سكسو دبردي وحن سيدو كلو ما هذيلني يا دتكي فرها بنا kasoo qayb galay ee calanka ku soo labistay maanta meeshan wada buluuga ka dhigay maanta waxa weeyaan waa maalin kale oo adduunka ma taqaanaa isag nooga duwan hadaynu nahay dadka Soomaaliyeed waa 2 Luulyo waa maalintii xornimada iyo midowga Soomaaliyeed ee guud ahaan Soomaali oo idil ee calankan buluuga ah ee shanta geesle ee kor u taageen waxaan u mahadcelinayaa baahda miidiyaha waxaan u mahadcelinayaa fanaaniinta waxaan u mahadcelinayaa cid walba oo waqti soo gelisay meeshan oo isugu timaaday maanta runtii shucuurteeda lama soo koobi karo waa wax aad iyo aad u qurux badan waa wax aan laga sheekeyn karin maanta dhamaantiin adinkoo isku duuban waxa idin leeyahay waa mahadsantihiin waxaan doonaynaa inaan hore u socono oo aanan dib uga laaban meesha aan maanta aan taaganahay inaan hore uga sii socono oo aan noqono dadka maalin walba u taagan hawshan aysan noqonin maalintaas kaliya calanka la luxo ay noqoto calankani calan dad la noqdo oo maalin walba dadkiisu ay sitaan oo u dabaaldegayaan aad iyo aad baa u mahadsantiin mar kale iyo mar kale boqolkiiba boqol waad imaad celinaya thank you shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo waa maalintii xornimada weygii xornimada maalinta waa maalintii 2 Luulyo magaalada Columbus dhammaan waxaan kugu hambalyeynayaa farxadda 2 Luulyo Soomaaliya ha noolaato kuwa isku duuban Ilaahay ha naga dhigo waddankeena Ilaahay ha noo badbaadiyo aad baan idin wada salaamayaa magacayga waxaa ladhaa Saciid Maxamed Aadan aad baan ugu faraxsanahay maalinta weyn 2 Luulyo waxaana soo dhaweynaya Soomaali meel kasta oo joogto waxaan leeyahay hambalyo hambalyo sanad guuro wanaagsan waxaana leeyahay nabad iyo barwaaqo waxaan kaloo leeyahay Soomaali ha midowdo ha israacdo halka calan oo aan haysano aan ku midowno asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحان هلك عن همبلية وقدر يعني لسو كوبي كرين ومدى صوماليات مناسبة قالقة حفلة قالقة سنة قورة دي كسو وريقتي مركي حرن مدى إقادتي صومالي إقادتي وحان لها صومالي هنو ولاتو همبليو إن شاء الله هدو الله إرادة سنة كان سنة كيسة كلاتة برواقو يبش بش إله نقو قارسيو سومالوين ميل برجو جوكتان وحايد الله همبليو السلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقعي وحواي كوثر موسى وحان كمد أهي قوان قاوياش حفلة دا كنتني سقالات عاو كرد عيسي قبل كان هاي مقالة كولومبوس وحان روينا أم هذ عليو دمان سبونسر سكينا سيدو كلا وحان روينا أم هذ عليو دمان دتك قبقاتي نو إماذي وإستيادة كالقصو صفرة نو إماذي حفلة دا شرفت لأي قروح دا لنقال قبقاتي سيدو كلا وحان روينا أم هذ عليو سومال ناشنال تيفي sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo deeqa oo ah gabar Soomaalida markasta u taagan inay soo deeyso wax kasta oo shaqo aan qabano sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dalmar tiifo aan ka maqneen goobta galabta isaga nala joogay oo shaqo aad u tir badan qabtay sidoo kale waxaan leeyahay qof kasta oo Soomaali ah ku dhirada hawshan inuu qayb ka noqdo ha ahaato ama waqti ama qarash ama taageerid waxaan leenahay insha Allah sanadka dambena noo soo laabo dhammaantiin waa mahadsantihiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad ayaan ugu faraxsanahay inaan shucuurteeda ka dhiibto somali national tv waxaa waaye waddankeena ilaahay nabad ha nooga dhigo aad ayaan ugu faraxsanahay in xorriyadda aan maanta toolo u dabaaldegno magaalada Columbus Ohio waxaan rajaynayaa insha allah farriin waxaan u dirayaa madaxdeena iyo shacabkeennaba shacabku waxaa ku leeyahay aan taageerna dowladdeena madaxdeenana waxaa ku dhahayaa noo sii haya waddanka ilaa anaga niga imaaneyno dhalinyarada oo soo socoto insha allah waani wada salaamaya meel walba aad joogtiin السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن هل كان كهل مليان يا أمة الصومالية ملك استي دنيا الدشة دوغا نوشا هاي وحن لا يا هاي مالمي حرية دا أي ويجا ويجا حرية دا ما دام دحنا الله جسوا بلا واي لح لواتنك جون تدوا لواتنك جبوتي كود مدوغا كونفورت يوغويا يو تلياني جلجا حروبي ملك استي أمة الصومالية جوكتين قولي جبرني بايدي رجينا يو صومالي أميدا واد مهتنتين